deel waxaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland anagoo dadweynaha Soomaaliland ee kula kulanay suuqaasi wax ka waydiin doona sida uu arkaan xuska 18ka May ee barito guud ahaan ba Soomaaliland naga xusi doono haatan waxaan taaganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa wiil ka qanacsanaya in calanka Soomaaliland ee asanta uu ah Soomaaliland ayaan ka wareysan doonaa bar suuqa 18ka May iyo waliba sida uu uga socdo calanku xisadeedina way caadi ma aha saanu ka xusnay xuska 18ka May aad iyo aad u jagoonaagsii roobku inoo day rabadaanta way nagu soo socotaa aad iyo aadna waa lagu faraxsan yahay 18ka May bal ka waran in calamantan sida ay dadweynuhu idin ka iibsanayaan dadweynuhu saas ay u guranayaan jawaanno ku guranayaan wax kale daayo jaarka macbad loo geynayaa maxaa soo jeedinaysaa in shacabweynaha Soomaaliland barito la inay kaga qayb qaataan 18ka May waxaan soo jeedinayaa dee si xornimo in loo barnaamijo oo muujiyaano bilaa garashade wiilkana waa wiil kamid ah dad dhalinyarada aan kula kulanay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa anagoo wax ka waydiin doona sida uu arko xiska 18ka May ee guud ahaan Soomaaliland barito laga xusi doono ku soo dhawaada telefishinka caalamiga ee badda CTV aad iyo aad baan walaalow ugu dhawayn marka hore magacaygu waa Mahad Maxamed Daahir aad iyo aad bashru ayay u qacsantay shucuurtayadu aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay si wanaagsanna waan loogu iibsanayaa inay aad iyo aad wanaagsanaan waan rajaynayaa bal maxamed oo ka waran 18ka May ee guud ahaan Soomaaliland barito laga xusayo wuxuu kaga duwayay 18-meeyadii hore wuxuu kaga duwayay isbeddelka iyo adigu dhinacyo badan buu kaga duwayay imaan oo sidoo aragtaa xuska 18ka May ee guud ahaan Soomaaliland barito laga xusayo horta waxaan ku yiri xusku waa maasha Allah weeyaa nabadgelyo horta haysana alxamdulillah taas wax ilaahay lagu maamqa laakiin waqtigeedu waa laga soo horumariyay 15kan waa laga dhigay taa dadweynuhu kuma faraxsana mana rabaa in laba qaybood laga dhigo in sida hore loo laalo yina waqtigeeda dhamaystiray loo dhamaystiray iyo kuwa cantistay toban kamid haddaan eego shucuucda magaaladaysi wax loo iibsanayo ganacsigana eego wax ganacsi oo kala soconaya ma jiro wax badan la kala iibsamaayo magaaladu way niyadiid iyo qalbidiid baa ku dhacay iyo niyajaba ku dhacay magaalada waxaan iibinaya afartanka calaamad la tagay mooyee magaalada hadii Hargeysa raxmatid wax badan soconaya ma arkaysid wax caalan la kala iibin afartan waxay eryinaysa dawladda hoose oo ciidamadiiba dawladda hoose eryinaysa oo caalankii kala boodaysa oo caalankii qaasa marka dhibaatan yareema mashquul qaraacaysa adigu marka maxamed oo waxaad leedahay 18ka May ee barito guud ahaan laga xusay Soomaaliland ee uu ka duwan yahay 18-meeyadii hore ee hore loo xusay haa walaal 100% ka duwan kii hore mid fara kaga duwan yahay wuxuu ka duwan yahay waqtiga oo waqtigeeda dhamaystiran buu walaal macaan waanu faraxsanaa waqtiga ummadu ku qalacsato ah ummadu ku faraxsan tahay laakiin ka waqtigeeda laga soo hormariyay ummadu way ka niyad jabsan tahay waan dhawahay walaal waan maasan tahay ugu horan magacaaga mubaarak rashid cabdiwalla anigoo mubaarak oo sad waragtaa xuska 18ka May ee barito guud ahaan Soomaaliland laga xusay walaal wallahi de xusku kulay waa imka xusba ma jiraa walaal malay qofba maalintii xusaya qaar baa shalay xusay barito la qaar baa xusaya anigu kulay bacda rabadaan baan xusaya waayo de maalintii waa kuun qolada xukuumadu yara qaaday wixiiba waashay marka aduu xataa dhalinyarada ka soo horjeedaa xiska maalintan ee 15ka loo soo roday may walaal kala soo horjeedaa aad baan u jeclaa laakiin maalinta uu ku soo hagaagay baan garan waayay waayo wax la yeeshay maalintii baa la bedelay di 18kooga dawladdu 18 bay tiri qolo kale wax kale tiri qolo dibadda maalin hore ay dabaal digtay anoo aan sidii warne u demaraado iska bedaayo fiican jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaan aniga oo fariin uga dilay halkan dadweynaha reer Soomaaliland ka qayb qaatan gaar ahaan dhalinyarada idan wiilasha iyo gabdhahaba oo iyagu jiid cusuba oo aan dadka waaweyn ee aan socon karaynaa dhalinyarta waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay ka qayb qaataan shucuurtooda muujiyaan ee gudistaaga Soomaaliland oo ay ka qayb qaataan si bug iyo miisaan leh magacayga saddexan waxa la leeyahay Nuur Axmed Geed ee laga qool nagar sad waragtaa xiska 18ka May ee barito guud ahaan Soomaaliland laga xusay maalinta waxaan u arkaa laga xusay inay tahay maalin aad iyo aad u qaaliya Soomaaliland ku qaaliya waa maalintii lagu dhawaaqay in gudistaaga Soomaaliland waana maalin aad iyo aad ugu qaaliya Soomaaliland waana maalin wanaagsan waana uga dhigan tahay farxad Soomaaliland dhum ay ku faraxsan tahay maalintaas maxaa soo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay kaga sugan yihiin dunida waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay kaga sugan yihiin in aanay tahriibin ee waddankooda aaminaan waddankoodu waa buuxa macdan nuuc walba inay macdanta bartaan sida loola soo baxo loola furo sida macdanta loo baaro jorojigsnimada loo furo ayaan doonayaa waxaa la furaa iskuullo kale waxa weeyaan waxa ka qaalisan iyada oo loo furay macdanta sida loo baaro ee loo soo saaro jorojig ay waddankooda aaminaan oo ka shaqaystaan
أيام كل سوء جدري أنا تهريبين ونفط وضبيميني وأهل النار نيك نفط وضبيمي كل تحرك عبد ديفتين كم آدي عاد بلو ديدان هاي وهي تعرق إلا بدلا ماها عاد كو ديدان وحان كو ديدان هاي ديد بلا ديك رأي إلا جوجيو سيد مدحويني هوري أيها يا ما كان معنى تاي دائن لقد قلت أما أين جوجينو أين حق لنا أنا وحنا إذا ما دي من كم بدها ما قادة لوين جوجة لكن وحان شعال سيدة تاير تحضر maalinta ay dhinka waa aad baan u taageersanahay waana maalinta xornimada iyo madax bannaanida aynu helay ya haddii aan nahay dadweynaha Soomaaliland weynaha Soomaaliland aan dareen ka waydiino sidoo arkaan xiska 18 ka mayo barito gudaha Soomaaliland laga xisi doono Saciid Maxamed Qowdhan Badacas TV Hargeysa.